war kala maanay marbu ku wanaajiya waqtigu ku heliya walaalkii ka dhiga sidii waqalku da marbaad kala weecata wayuhu cadu ku noqda wacdiga admiga farta barbay wari ku dhasha arya waaqla waxaad ka tagtay adduunyooy walaalee adduunyooy waaya badan warwareeg waqtiga ku yiri fartiya wadnaha isku qabo wareegta waa silsilade waran in waliba deegi jiray adduunyooy halka ba wareegta waa silsilade waran waxaan kala maqli jiray waa hoos adduunyadu waana taba ayamode wareegta waa silsilade waran waxaan maqli jiray waligeed adduunyada waqtiga qof saacida mid nawaayaha xida wareegta waa silsilade war kala maanay war ma haysiine professor yahya aamir wuxuu si dadban uga hadlay xaaladda dalka ee maanta taagan war doorasho dadban waa laga gudbay qof yucuda la marayaaniyo waa tahay wareegta waa silsilade war warkan maanta waa idinka weeyaan soo dhex gelinina wuxuu yiri saaka hiiradi waxaan ka soo jarmaaday boorame banaanbaxyo isdiidan ayaa ka socday hargeysa ayaan imid doorasho la isku haystay laascaanood ayaan imid dagaal culus ayaa ka socday boosaaso ayaan tagay daacish ignaastadaas ku qataarnay garow ayaan imid khilaaf doorasho iyo jid xirasha ka jirtay gaalkacyo ayaan imid dhagaha taagnaa maxaa soo yeeri doono cadaado ayaan imid galbeedkii iska fiirinayeen koofurta galgaduud ayaan imid fooda la isla galay hiiraan ayaan ku leexday cirka iyo dhulka xiran meel aan ka galaan waayay waana ka soo noqday fiisana male jawhar ayaan imid degmooyinka gobolka kulli dhiila laga soo sheegayay xamar ayaan imid luqyada la iska fiirinayay walnaweyn ayaan tagay geelay iyo goofley ayaa siyaasad ku dagaalamayay baraawa ayaan u gudbay balaaya la saadaalinayay baydhabo ayaan tagay xuduuddeeda dhufayska maayafuulka ma dhaafsanayn ceel berde ayaan u gudbay colaad bilcaan ka bilaabataa la isku birtumanayay gade ayaan u sii gudbay siyaasiyiin waaweyn ayaa seben ku rarnaa kismaayo ayaan tegay difaac aan derbi ahayn ayaa ku wareegsanaa subaxaan iyo soomaali heshiisa nabadna ah cabdi ku sow wareegta waa silsiladee ariyaasanoo kala arkay howlaha adduunyadu waa kuwa isaysto aan kala hadayno hami iyo faruxuna midba waa halkiisi wareegta waa silsiladee ariyaadaha beriga ninka soomaali intaan maqlaayo dhan ku soo wareeganaba inuu yaabay war heema haysiina walaxaada weligeen maqalaan aniguna idiin sheega ubuunbuug cusub baa cusaybkaaga ma aqaani cilmi baaris la sameeyo waxaa lagu ogaaday maamulada soomaaliya ka jira haddan galmudug inay tahay maamulka ugu xasiloon oo ugu degan oo ugu kala dambeynta badan war cabdulloo hadda warkaa ka fiirso war hadda amuu gada iyo galmudug isku qalday war miyaadan maqal gada siyaasiyiin waa in baa sabanna ku raran anigu waxaan mudmuday inaad garow iyo butlaan sheegayo now waa doorashada jidad xiran maan lagu sheegin reer xamar waxay ku maahmaahan imriga hadis raago geel dhalaa isku tusaa ani koonfur galbeed inaad sheegay sidaan mudaay war koonfur galbeed miyaan ceel bardayay baraw iyo maayan fulka lagu sheegin war aanu warka cabdulla waa la yaabanahaye cilmi baaraha uu sheegayo hirshabeello shabaab laga xoreeyey miyuu arki waayey warwar maysida miyaa la wariyin cirki iyo dhulka waxaan yahay waa kala boo waa ki jayta yidhi ninki degdegsana biyabaxada waa raaci karaa ariyaadaha bilaashaad isu daalay haysiin maamul goboleedyadii intaan galmudug ahayn qayla ka yeerays laakiin galmudug shir lama beri socday horumarka uga warramaysa haddaan soo xirmay ayaan horena waa tiitir bunduqii aan baan ku bedelanay haddana waa ogtihiino banooni laysku qorsagaaray ayaa ka socday ayaantan ataa tooray soo ma qaadan sidii lagu yaqeen cayaartooy door muga war idinkoon isku daalin wareegta waa silsiladee warnamiyo adduunyadu waa mucjiso marna la yaab waay hadduka hor galmudug waliba ka dhiiday ulmo oo difaac ka jirta beeka amjag oortan kada duuban oo aaman seetay ilaahay koobsada ulmaalay dagaalka isku dhaafa dhiig islaamid hagdoranka deedeen leta la aragi hatana waliba maro hayte reer galmudug oo leh ilma dheereyaala u jooga dagaal wiil baa ku dhintay wiilse kuma dhasho balaayada naga joojiya oo koonfur galbeedna leta murogana murog
murogan wiisha be dhimaday ki dhimaday wax ka dhimaday murogan wallahi leeyin marka wareegta waa silsilade warmadeeyo galmudug nabad ay kala dambeynta ka jirta waxa tusaale kugu filan koobka degmooyinka galmudug ee la qabtay hadii aan ku sharaxana inta loog yahay koobkaas intuu socday waxa la diiwaan geliyay 23 ciyaarayaan inay laf dheerta ka jabeen 34 ay murgacdeen 9 ayaa isha farta laga geliyay 12 ciyaarayaan ayaa ilka hore ku waayay 22 ciyaarayaan ayaa xaniyaha laga haraantiyay 23 ciyaarayaan waa lagu feeray 4 albiitarna taasta iyo feera la isku daray markii isku soo wada duubo koobka degmooyinka galmudug nabad ayuu ku dhamaaday iyadoo cidna ku dhiman marka waraye dhamaantiis wareegta waa silsilade war aad ku soo waad ka tagtay saddex kamid askarti garoonka amnigiisa ilaalinaysan in la dharbaaxay ar adduunya askarta galmudug ma in la dharbaaxaysan xabadna riday wareegta waa silsilade war ciyaaraha galmudug finalka waxa isugu soo haray caabud waaqi iyo dhuuso mareeb maxamed abdullahi kooshina wuxuu soo qoray magacyo uu ku sheegay inay labada degmo u kala ciyaarayaan war kooshin garan miya tabaran noqday warwarka naga dhex gelinine kooshin wuxuu yiri caabud waaq waxa uu ciyaaraya ibraahim wadani calan sidee liban qaran guulwade cali soomaali faarax afrika darwiish sayidka dalli siya qaar kale dhuuso mareebna waxa uu ciyaarayo yiri madaxay cagay liqaaye kacabso afmaroodi gacamay abdi agol irbad sabal la seexde iyo dhagaweyni ina libax salaaxna me warba dab asar kooshin ma ilaabay ariyatan oo kala arkay war kooshin raacabud waaqna wuxuu ka dhigay halgamayaal qaran reer dhuuso mareebna jamhad soo gubatay war cagay iyo ilay iyo gacamay miya halgamayaal ahayn war meesha maraafiic la isla dhicmaayo kubad baa la ciyaaraya war nin basiba waa halgamaye wareegta waa silsilade war adinkaas ka socdaan waxba kale ogeyn ciyaartu ma socotay waa lagu kala baxay caabud waa qaana koobka la wareegtay markii la ismar waayaan rigoor ayaa lagu kala baxay hadda kooshu waa idin ka garleeyay maxaad ka rabtiin waa yahay caabud waa maan dhahno wareegta waa silsilade war nimiyo soomaalidu wali baari jirtay bilaayi kasto dhiide gobolada dhexe oo ku bilaawdaayaan geeg hadii gobolada dhexe astaan nabadeed hooba nagadeen soomaali oo dhanna nabadeed nagadaas insha Allah wareegta waa silsilade warada kala maale maanta warkiinu dhanbu kararan yahay galmarana wax hayseen haysaane ma waxaad beeninaysaan kuldayo budlan kuldayo sidee dawladdeedu tahay wareegta waa silsilade warbashiirreero buglan waxa ka socda waad ogtahay waxaad inkiraysaa maanto kalana madaxaana furan wareegta waa silsilade warwariga dhammaantiis maanta galmudug qeyraad ka sheegteen anigu waxaan kula tali lahaa wax dhan bay dirireero dabka waayasiteen haddii daawo nabdoon ilaahay ugu deeqay degdeg aan ku qeyna hadda ayay iska daadin wareegta waa silsilade aryaanaha samigay abdullahi waxa uu yiri oo et hora lo aburiyo isan yo weska hoos ifan et hora lo aburiyo isan yo weska hoos ifan wareegta waa silsilade war kala maanay adduunkii oo dhan wareegta noqday afrika oo aad xaaladeed ogtihiin oo aad ogtihiin waxa afgambi jabhad nabad darro iyo colaad ka dhici jiray maanta waxay qaraar nabadeed gaarsiiyeen hooshka iyo ukraine war mucaawinaha naga soo gaarmiyay dhahay baa ukraine dagaal ku jirta qabantigii ma uusan bixin war ma hubay ka dalbadeen xayiraadda nasaaran halka qaadamiyay dhahayn war waa saxday soomaaliland hum siinayaan haye waaqle goojadii hum waydii faday war warkan ha dhex gelin inay hoggaamiyaal afrika wakiilka ayaa waxay la kulmeen madaxweynayaasha ruushka iyo ukraine mid kastana waxay hor dhigeen hindisaha nabadda afrika waxayna u sheegeen xasilooni darida colaadda iyo dagaalkuba inay adduunka dhibaato ku tahay fidnada ay wadaan adduunka oo dhan ay saameyn ku yeelanayso lana aqbali karin maanta in dab la shido waliba waxay dhahayn haddaad dagaalka joojin weysiin oo aad joojin weysiin oo xabad joojin sameyn weysiin almiina hala yareey oo maxay ka barbaryayaan oo u dhihi waayeen haddaad inaan joojin dagaalka cunna qabateen baan idin saareyna wararta nimaya u dhahdhahaadintii rigeeriyoon ay ruush soomaaliland ka batay ka guuleysadeena warwarka dhaxboodine Putin islandiski waa diideen hindisihii nabadda afrika ula tagtay maantana waxay maraysaa afrika inay reer yurub ugu baaqdo nabad marka soo xaaladu maaha wareegta waa
silsilade ariga abdi ku soo afrika war kama hayside waa madaxweynaha uganda muusa feenta ninka amerikaanka indhaha u shitay abdullah wasi siyotiya ariga anigu ma siyoono sidaad igu ogeedaan ahay muusa feenta waxa uu yiri mareykanka caada waxa uu naqatay ku adkeyn gndsebo yebo nawaka sugaahe waxa uu yiri daroon iskiisa muga loo baahan yahay laga ma helo ilaa hadana ciidankii buula mareer lagu weeraray loo ma aargudi daroon iskiisana asagoo duqay karo nagu adkeeyo ku adkeeyana mugiisa lagu adkeeyaa bariga wixii ka dambeeyana u fadhimeyno waana inaan daroon helna wis maasti hombe sala baxna wareegta waa silsilade war madaxweynaha keya william ruto maalin dhaweyd wuxuu yiri afrika waa inay halka dunida ka qayb qaadato mana aha inay noqoto meesha iyada uu la xaliyo marka xaalku wuxuu marayaa wareegta waa silsilade war adigaan afrika warka hayna urur goboleedkaygaad soomaaliya madax ka noqonaysa wakiilka dhexdhexaadin doona suudaan asna soomaali buu noqonayaa baa la yiri marka waa la kala tagay adduunyo oradna maahane wareegta waa silsilad war kala maanay waa iska qaylisaana war ma haysiini afrika la dagaalanka musuqmaasuqay u soo jeesatay warba axmed oo taa ma hubtaa war adigu soomaaliland haddii la ixtiraafo miyaad musuqmaasuq u taqaan war waaq labaad wax kasoo la sheegay ictiraafaad moodaaye anti dhowraha guud ee qaranka abukaati camal ciise guutaale hay-adihii maaliyadda oo dhani waa ka cawdeen kuwii meel wax ka soo qaadi jireenna waa ka cawdeen cid kastoo xil haysana ama ha sarreeyeen ama hooseeyeen cabaadkoodaa baxay in maahin aawadka diidiya leeyina in la kharaabtas diidi maho war waxaan u malaynayaa maadaama uu wariye ahaan jiray inuu hay-adaha su'aalaha ku badiyey oo uu yidhi xaggee ka bixiseen xaggee la geeyey yaa qaatay yaa ogaay maxayse ku baxday warba waxaan idin weydiiyey anti dhowraha guud miyaysan soomaali ahayn war yaa ku yidhi waa ajanabi soomaali waa meheradeeda maxuu ku diidahayaa warwarka isaga soo ordinine garoonka diyaaradaha wixii laga dhargay la keeni jiray hanti dhowruhu kaash lama taaba karuu yiraa la yiri shilin kastaana waa inuu akoon ku jiro iyadoo la og yahay meeshuu ka yimid iyo meeshuu yaallo iyo cidda keentayba war xitaa shilin soomaali akoon ha lagu shuba miyuu yiri war waxaa la yidhi garoonka wixii bildhanka soo caroo jiray hal maalina ku soo caroodeen lamaatii sagaal baryaa qaadaha intay ka baxeen war mas-uul hurdi waaye wuxuu yidhi laba arrimood oo aad adag ayaa waayeen xafiiska hanti dhowrka ka socota waa tan koowaad wuxuu yidhi baabuurtii laysaga mushaaxayay ee ay dowladdu lahayd soo xareeyaa la yidhi tan labaadna dadka waxaa looga digay inay bixiyaan lacag ka badan inta rasiidka loogu qoray waxaana la yidhi muwaadin ha bixinin lacag ka badan inta rasiidka lagugu qoray haddii lagugu qasbana fadlan la soo xiriir xafiiska hanti dhowraha guud ee qaranka adigoo nambarkaas ka soo wacaya marka xaggee hurdanoo taallaa uu yidhi wareegta waa silsilade mayn haabsada waayaa lihun diri waaye war hanti dhowrayaal waa joogi jireene lagamana caban jireene ninkan maxaa ummadda ku salliday musuq waa joorfal weyno jeebka lagu wada gurtaayo caruurtay jalinayaane iska jir iska jir soomaali weyne iska jir miyuu yidhi war abukaata guutaala warkiisa waxa uu yahay qofkan musuq oga shakiyo maxkamad baan saarayaa midkii lagu soo helana xabsiga bow mudanayaa ilaa maalkii ou xaday muruqyo looga qaada xoog wareegta waa silsiladee aryaana horta musuqyo maasuq haddii lala diriro cadow ka xumo lala dagaali lahay ma jiro waa kan soomaali dhafoorkaas u yeelay musuqyo maasuq haddaad maqashiinna waa qaada iyo qarshe musuqya maasuqa murmo maxkamaad aaday maad dhahdeen musuqya maasuqa murmo maxkamaad aaday maad dhahdeen wareegta waa silsilade war kala maanay war ma haysiini taliskii xoogga dalka waa laga xayuubiyey taliyaal cusubna waa la magacaabay oo jeneraal daawud yara hadda ma la bedelay boo xilku waa wareegto war jeneraal odowaa iyo jeneraal biixi kalama harine waxaa lagu bedelay jeneraal ibraahim sheekh muxuudiin waa taliyaha xoogga jeneraal axmed aadana waa taliyaha ciidanka dhulka haye miyaa la arkaa digtoonaada wareegta waa silsilade wareegta waa silsilade